هذا محاكاة إن قدونكو آني كورا واقين إنتا آن لقارين وقتيجي أي هوريو عييمين وآن اي كهاللين سوابها ديبو لعان كياني محالا إسكوها إستا مورانكا إيمينكا كدحتاغن مدشا وقو آمال لوسو ساري لهايكو سابسن لنا عدو رشوين كمحايهين أريماها برنامشكا أيان سيوين وقفا فاهين دورنا وعسيو كالي آنو برنامشكا كو إيجي دورنا واركاسو بحاي باشا عالمكا أو كوة جهن دورشادا سوماليدا يدو واركالي ليا هاي لبا أرين أو مهيمة أيو ستو ساوغلاها ليا مدحدا مدشا قران يدو أريماها أنا آن واركاسينا سيوين دي كو قفا فاهين دورنا وعسيو كالي آنو إدين هاي نائن مغالا دبوساسو شرايتو لغو آسي الله أونا حريستي aga simihi madaxtooyada Puntland ee magaaladaas oo kooxo hubaysan ay dileen magaalada Boosaasana waxa ka dhacay kulamo dhinaca nabadgelyada looga hadlayo hadaba maxaa keenay xilligan amniga inuu sii xumaado deegaanada Puntland arimahaas iyo wixii kale oo soo kordhayaan barnaamijka ku faahfaahinayna barnaamijka waxa ay gala qayb qaadanaya Dr. Maxamed Deeq Cabdi Umar oo kamid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada London isla markaana wax ka dhiga jaamacadda la yiraahdo London Metropolitan University arimaha Soomaalidana aad u falanqeeya daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga daawada yaal barnaamijka bandhigga waxaynu ku bilaabaynaa maanta waa 22ka bisha December waxay ahayd maalintii loo ballamay in la doorto gudoonka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya hadaba arintaa dib ayay u dhacday hadaba warar ayaa soo baxay waqtiyo kale oo la doonayo in lagu dhawaaqo in doorashada ay dhacdo hadaba wararkii ugu dambeeyay waxa isugu kaana soo dubariday wariyeena magaalada Muqdisho Cabdi Casiis Cali Guuleed oo ka hadlaya sida ay wax uga jiraan magaalada Muqdisho saameynta ay arinta yeelatay iyo dadka waxa ay ka sugayaan gudiga doorashooyinka maadaama ballantii la isku ogaa maanta dib u dhac uu ku yimid hadaba warbixintaas ku soo dhawaada dib u dhac ayaa markii afaraad ku yimid doorashada gudoonka baarlamaanka hore loo qorsheeyay inay dhacdo 22ka bisha December oo maanta ku beegan iyadana wali uusan jirin jadwal aan fadhin ee horaanta bishan ka soo baxay madasha wadashiga qaran dib u dhac ayaa ka soo bilaawday 15kii bishan markii lagu balansanaa munaasabad daarinta xilibanada labada aqal oo ay ku baaqatay arrimo kala duwan inta badan xilibanada labada aqal ayaa ku sugan Muqdisho kuwaas oo qaarkood qaatay kaararka aqoonsiga iyo shahaadada sidoo kalena kuwa kale ayaana qaadan weli kuwaas oo kuraastooda ay muran ka taagan yihiin isla markaana la laalay natiijada doorashadooda jadwalka doorashada madaxweynaha ayaa ku beegnay 28ka bishan ayaa isagana laga yaabaa inay dib u dhac ku timaado maadaama maalmo naga xigaan waxaana Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin madasha oo ay uga hadlayaan sidii waqti rasmi ah oo ku aadan doorashada ugu dhawaaqi lahaayeen doorashada Soomaaliya ee qorsheheedu ahaa in sanadkan 2016 ayaa laga yaabaa inay isku bedesho doorashada 2017 maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin sanadka cusub waxaana la filayaa in doorashada la qabto horaanta bisha January ee sanadda 2017 dib u dhac ayaa waxaa ku yimid doorashada gudoonka baarlamaanka oo ku aasaasnay madasha oo ay uga hadlayaan sidii waqti rasmi ah oo ku aadan doorashada waa tahay daawadayaal waxaad dhegaysanayseen warbixintii uu wariyaheena magaalada Muqdisho nooga soo diray oo uu kaga hadlayay doorashooyinkan dib u dhaca ku yimid iyo xaaladda sida ay tahay sidaan horeday kugu sheegay waxaan u mahadcelinayaa Dr. Maxamed Deeq oo barnaamijka maanta ila falanqeynaya Maxamed Deeq maanta waxay ahayd 22ka December waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay aad nagala qayb qaadatay in 22ka aan ogeyn inay dhacayso ilaa hadda guddigii doorashada waqtigii ka hor maana sheegin in wixii baaqdeen
وقتي كلا لا قوانيو وقتي بو اسكي مد ارنتن محاد ام لا انسا سببتا لو غهد لي لا يا محيد ان بسم الله الرحمن الرحيم عبد القادر ما حسنت هي برنامج كان هذا لبعض ان كسو نقونينو او كسابسن ارمات دورشوين كي كسوده سوماليا يا غبا غبدي سيدان هرو شيغنا برنتي وها وي وا فيسكي ستحد كي افراد بو مرهيا او اهيد الى سو غبا غبيو او مامولكي سيستم كي لا دسو يا بارلمانكي واتي لو بالانسنا شان يا 10 كي بيش انو سو دافنا ان لا داريو خليبانادا 22 كان لا هلو غودونكي بارلمانكا او لو انسخيه ميشاس aan kadibna ay noqoto 28ka bishan hadda aan ku jirro September in madaxweynihii hoggaamin lahaa 4 sano soo socota wadanka la helo aan run ahaantii meesii suurta galin sababo badan dartood markii arrimaha hadda xasaasiga ay ka socda wadanka loo fiiriyo aan qalaasa badan oo siyaasadeed iyo muran badan ayaa taagan qodobada loo saleynayaan waxa ugu badan arintan hadda aqalka sare ah oo ay waay maamul goboleedka Puntland ka biya diiday oo ahayd in lagu eedeenayo gudoonka baarlamaanka inuu wax ka bedelay sistamkii lagu heshiiyay shirkii hore ee ahaa qaybsiga 12-ka ah ee aqalka sare ee kasoo galay gobolada Waqooyiga taas mar dheer bay dhalisay inkastoo lagu qanciyay Puntland inay timaado shirka madasha lagu qabanayay magaalada Muqdisho kana soo qayb galeen arintaasna ay aad u dheeraatay sidii xal looga heli lahaa een talabaad waxay tahay sida aad la socotaan waxa maalintii dhaweeyta la soo saaray oo UN-ku aad u soo gudbiyeen in dib looga fiirsan doono kuraastii lagaga soo doortay maamul goboleedyada qaar ka taaso tirada dadka lagu talagalay ahaayeen 24 laakiin ay noqotay in 12 waa taa maxamed arinta waa u iman doona oo si gaar ah ayaan diirada u saari doonaa arimahaas laakiin su'aasha muhiimka dadku isweydiinayaan waxay tahay gudiga doorashada inta dadkii la hadleen shacabki Soomaaliyeed ayay waxay sheegeen waqtigaas ayaa la qaban doonaa baarlamaanka doorashadiisa waqtigaasna waxaa la qaban doonaa madaxweynaha doorashadiisa iyagoon wax cudur daara sabayn oo wax halka hadal aan sameyn ayaa waqtigii hadda u yimid oo lagu dhacay xildhibaanadeena wali lama dhaarin qaarkood kaararka lama siin kuwii kale lama soo dhameystirin marka maxaad u malaynaysaa culayska haysta gudiga oo ay uga hadli la'yihiin waa markii afraad haddana waxay noqonaysaa markii shanaad ma gudigu qaab ay ku soo hor istaagaan shacabka miyay markan la'yihiin oo maxshoonayaan oo dhowr jeer oo hadalladooda isburiyeen maxaad u malaynaysaa aan runtii culays badan bay ku noqoto gudiga doorashooyinka marar badan way ku soo noqnoqday inkastoo aysan awood u lahayn inay ilaamiyaan waqtiyada loogu talagalay waxba inay ku dhamaadaan waxaan ka soo qaadan lahaa tii ugu dambeysay oo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka uu kaga hadlay Muqdisho oo lahaa annaga maanta laga bilaabo arintaas inooma taalo go'aankeedana ma lihin inaannu cilaamino waqtiyada ay wax walba qabsoomi doonaan waxa arinta la wareegi doona baarlamaankii oo la soo diyaariyay buu yiri maanta wixii ka dambeeyay gudiga doorashada lagamay arag shaashadaha iyo meelaha looga hadlayo arintan sidii looga marin dhalin lahaa micnaheedu waxay tahay gudiga doorashada wuxuu totally miiska soo saaray laga bilaabo maalintaas inay u taalo baarlamaanka cusub ee la soo doortay majority-gana ay joogan buu yiri intii codkaas qaadi lahayd ama sameyn lahayd micnaheedu waxay tahay iyaga horta wax dambe hadda laga sugayo lama arko tan kale Cabdi Qadir Siyaad ogtahaba waxyaalahan aan hadda ka sheekeynayna nidaamkan implementation kan waxay ka dhalatay gudli nidaam la yiraahdo lix maamul oo garba siman oo aan filayo runtii qof walba inuu ogyahay systemka ay ku yimaadeen oo madasha wada tashiga loo bixiyay iyaga go'aanka ka gaara waqtiyada iyaga ciladaha soo baxay dib isaga soo noqda nin walbana gobol walbana ama maamul walba meesha ay yimaadaan interestkiisa iyo waxyaalaha ayaa uu ka leeyahay danaha gaarka ah ayaa arintaas ku lagu soo dhameeyaa oo go'aan laga soo saaraa hadda gabagabada mareysa oo runtii hadda sidaa filahay intii la soo saaray iyo maamulada dhimana hadda aad moodaysaa in dib hadda loo dhigay gobolka Banaadir lagu qabanayay Muqdisho oo ahaa xildhibaanadii ka soo bixlaa gobolada Waqooyi iyaguna laftirkooda hakad baa la geliyay oo waxaad moodayaa inay dhaliilo badan iyo waxyaalo badan ay isdhex boodahayaan inkastoo dib loo fasaxay hadda aqalka hoose in la soo dhameystiro goboladaas laakiin aqalka sare arinta la isku haysto ee loo fadhiyo madasha ay tahay arintaas waa tahay waa yahay waa mahadsan tahay arinta kale ee muhiimka waxay tahay madashii wali wax go'aama kama soo bixin waxa la leeyahay muran badan baa taagan oo la isku fahmi laayahay qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada qaarkood ayaan markii horeba imaneen iyagoo ogaa sida la leeyahay murankan iyo isjiijiidkan waxyaabaha aanu maqlayno maxaa ka mid ah oo ilaa hadda madasha ay go'aamo u soo saari la'yihiin
aan runtii horta abu qadra markan dib ugu noqono marasha wada tashiga meesha joogta ah laba fikradood buu isku haystaan oo guud ahaan marka loo fiiriyo waa mid waxay ka midaysan yihiin inay diidan xubnihi la soo dib loo soo celiyo oo kuraasta ahayd in laga aan dib loo fiiriyo ahayd taasi way ka midaysan yihiin oo waa diidan yihiin waxyaalaha murnad hadda ay marayaan iyaga iyo international community ga iyo gudiga xalinta khilaafaadka laftirkooda buuq badan baa ka dhaxtaagay oo arintaas wali saloomay yeelan go'aankeeduna ma uu soo bixin aan tan labaadna waxay tabatay hadal kugu sheego oo Puntland oo cabashadeedu ayduna ay taagan tahay oo ka doodaysa arintan 11 ka aqalka sare loogu talagalay gobolada Waqooyi aan waxyaalaha kale oo hadda aan dhigi karo dhameystirkeed waa la sameyn karaana hadda wax problem weyn oo ka taagan laba arko ah waqtiyada gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha haday dib u dhaceen looga munaaqashan laha waqtiyada dambe la qaban laha arintan processkeedu kulli runtu waa socota laakiin qodobada ugu weyn oo sal loo dhigi lahayaa ayaa labadaas qodob ah gudiga baarlamaanka la soo celiyo oo kuraasta dib loo fiirinayo iyo iyagoo ka doodahay oo diidan in arintan dib dambe loo soo celiyo sidee tahay lagu qaato taasina waxaa lagu saleeyay oo maamulada qaarkood runtii maalin aan hadda raadiyaha ka dhageysanayne ee ka sameeyay waxay tahay arrimo siyaasadeed inay daba yaalaan oo ay mas-uuliyadda saarayaan dadkan iyo liisada iyo waxyaalaha la soo celinayo oo ka dambeeya madaxweynaha waa tahay arinta kale aadka loo hadalayo saacadihii ugu dambeeyay waa leeyahay war saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ee ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya war saxaafadeedka waxaa laga eegay dhowr dhinac qaar dadku waxay leeyihiin erayo adag oo muddooyinkan aan ka soo bixin beesha caalamka ayaa ku jira erayadaas ma aragtay war saxaafadeedka maxaa nooga sheegi kartaa runtii waan akhriyay war saxaafadeedkaasi micno badan buuna abuuri karaa kuma mooga mana aha wax ku cusub in ay international community-gu mar walba mowqifkooda ku cadeeyaan dhaliilaha badan iyo mugdiga badan iyo khaladaadka badan ee musuqmaasuqa ee hadda baarlamaankan iyo systemkan ay ku jiraan aad bay laftigoodu u dhaliilsan yihiin waxaan filahay oo aan maqlay baan maleyn 18 ma aragtay arrimahan looga ka dacwoonhaya oo dhaliilo ah oo dad boob iyo loo sameeyay inay gacanta ku hayaan arrintaas muddo ay la leecahayeen runtii yara waxaad moodaa inay ka dhaliilsiin systemka iyagoo codsaday kuna soo celiyay inay noqoto transparency iyo systemka in dib loo fiiriyo oo inta ay soo qoreen markay fiiriyeen dacwadihii soo gaaray dib loo eego taasina waxaad moodaa laga gaabsanayo iyaguna runtii pressure waxay ku saarayaan bali ayagoo arkaya oo aan runtii ka daahnin musuqmaasuq iyo lacagaha la kala iibsanaya iyo nin jecleysiga iyo awoodaha meesha yaalla oo loo kala qaadahayo xildhibaanada in arrinta dib loo eego laftirkooda ku dagaalaya waa qayb ka mid ah qaybaha meesha jooga oo runtii arrinta doodooda wali ilaa hadda ay dhamaan lahayd laftirkooda in meel la saaro iyagoo dib haddana u diidan ba laftirkooda ay ku soo diideen 11kii ugu dambeeyay loo gudbiyay maamul goboleedyada waa taagin laftirkooda 24kii laftirkooda waa in loo soo cadeeyaa sababta looga reebay dadka ka haray 24kii ay isugu soo gudbiyeen arintaasna culays badan bay madasha wada tashiga hadda ku haysaa oo meeshii la saar lahaa ayaga international community-gu waa farac ka baxay laamaha dooda oo lagu qanciyo la rabay lagu qanciyo goobta meesha looga hadlayo waa tahay marka dad badan waxay isweydiinayaan laba fikradoodu aad u kala duwan ayaa madasha iyo beesha caalamku ka hadlayaan madashu waxay leedahay wax naga khaldanba ma jiraan xildhibaan la celinayo ma jiro xildhibaanadeenu waa saxan yihiin waxaad moodaa qoraalkii ugu dambeeyey sidaad haddaba sheegaysay kasoo baxay beesha caalamkuna guddiga doorashada ayay waxay ku dhagan yihiin oo ay leeyihiin 24 si qaldan loo doortay baad markii hore noo soo gudbiseen haddana 11 baad noo keenteen oo 13 baa halkaa ka tuurteen waxaan idinka rabnaa inaad soo cadaysaan 13kan maqan sababtii aad uga saarteen meesha iyo cadeymaha ay keeneen inaad nala wadaagtaan sababtoo markii hore waad nala wadaagteen in dadkan si khaldan lagu soo doortay iyagoo tuhunsan marka beesha caalamka dadka laga reebay dad aad la leeyahay waxay isugu dhawaayeen madaxweynaha la leeyahay oo markii hore liiska ku jiray oo mar dambe haddana laga saaray waa ay u arkayaan iminka in la soo farageliyay guddiga sidaan ay uga reebeen 11 marka madashiina waxayba taagan tahay 24 iska daayay 11kan xataa wax ka khaldan ma jiraan marka arintan maxay keeni kartaa marka maadaama beesha caalamku ay Soomaaliya inta badan hadda iyada gacanta ku hayso dhinaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo waxyaalaha lamidka ah runtii Cabdulqaadir nadaala waxaan filayaa inaysan qof kasta oo Soomaali ah oo u saaxiib ah inuu fahmo sistemka ay doorashada ku soo baxday inaysan ka khaldanayn doorashadana inay ahayd doorasho boob iyo musuqmaasuq iyo nin jecleysi iyo awooddoodnimo la soo adeegsaday runtii oo kamana marna in interest gaar ah oo la raadinayo xildhibaanada ay soo baxay nin walba ku biri ku xisaabtami lahaa inuu noqdo
iyaguna goob joognimo iyo qolaynkii wakiilkooga ahaana runtii sida rasmi ah wax u dhaceen iyo sida la soo awoojeegtay iyo kulli nidaamku miisku saaran yahay iyaguna dhaliil bay ka sameeyeen hadda maanta baarlamaanka Soomaaliya jira inuu dhaliilo badan qabo arintan ay ahayn wax system dawladnimo ay ku socon karta waxay ku handadeen xataa international community ba xataa hadii arintan si degdeg ah aan meel loo saarin inay u arki doonaan dawladda hadda jirta ama maamulada hadda jira failure wa arintaas oo ayaga gacantooda ku soo wareejin doonaan runtii waxaan la qabaa anigu aan aaminsanahay waa run 24 kaas ay hadda ayagu kana badan laakiin 24 kaas la cayimay ee loo soo celiyay international community ga oo ay codsadeen in dib loo fiiriyo kuraastaasi runtii waa wax ka jiraan laakiin dibki jira waxay tahay cidii loo mari lahaa iyo halkii lagu fulin lahaa iyo sidii wax loo yeeri lahaa nina ma ogolaanaya maanta boqolkiiba 80 waxa dadka maanta baarlamaanka jiraa intooda badan ku yimaadaan interest dadka mas'uuliyiinta waddanka maanta ka ah ee doonaya inay nidaamkan ku soo baxaan ama dib ugu soo noqdaan runtii ama ay madaxweyne ku noqdaan laakiin waxa dhibaato iyo culays ku noqon doona haddana international community sida ay hadda qorayaan hanjabaade iyo culays badan aan lagu saarin inta dib loo celiyo kuraasan dib loo soo fiiriyo way adag tahay mana qabo runtii inay qaadan doonaan maamulkooda ayagu cadeeyay mowqifkooda ah in Israa'iil ka ahayn mana doonayaan mana soo celin kana soo celinayaan xildhibaanada ayagu hadda ogolaadeen aan sixiin dibadaha u direen waa tahay marka arrimahan su'aasha ugu dambeysa bal haddaan ka weydiiyo madashii wali go'aan ma gaarin guddigii doorashadana wali wax warar kama soo saarin waqtigiina waa la dhaafay marka laga soo tago warar hoose oo la leeyahay January ayaa hawshu dhici doontaa oo laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan madasha oo kulanka fadhiya maxaa loo malayn karaa doorashadu inay dhici karto mise hadii aan waxyaabahan caqabadahan hadda taagan la xalin doorasho ma qabsoomaysaa aaminsanta runtii horta waqti badanna waa lagu lumiyay waxaad moodaa istijiid badan iyo dhibaatooyin badanna inay meesha ka soo abuurmahayaan iyo kala tegid badan waxyaalaha la isku hayaana waa waxyaalo minor ah oo runtii aad moodaysaa in haddii la isku tanaasulo ay wax ka soo bixi karaan runtii waxaan shalay maqlahayaan u malaynayaa in xubnihii la isku haystay gobollada waqooyi Puntland qaarna loo celiyay qaarna aan lagu qanciyay in gobollada waqooyi dib u haystaan wax cad ma aha inkastoo aqalkii sare iyo xubnihii la isku haystana runtii ay noqon doonto in la kala qaybsado tan labaadna waxay tahay oo hadda madasha ka filaynaana waxay tahay oo aan dhibaato iyo culays badan midna u keenin waxay tahay arrintan ku saabsan doorashooyinka baarlamaanka iyo xildhibaanada maaragtay in jadwal cusub loo sameeyo hadda runtii inkastoo ay u dhacayso sanadka dambe 2017 ay noqon doonto ifafaalaha ka soo baxay maanta 2020 bay ahayd in guddoomiye baarlamaan meesha uu ka soo baxay ahayd taasina qof walba uu cadahay inaysan soconaynin shaqayn karin labada maalmood soo socota ama maantaba hadday noqoto waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka filayno inay ka soo baxaan waxa uu ka mid noqon doono in jadwal cusub loo sameeyo iyadoo aan la filayo in 2017 runtii ay gaari doonto waxa kale oo muhiim ah ay tahay arrinta ugu culus oo meesha lagu doodayo waxay tahay international community waxay ku dhageyeen 24kii ay u soo gudbiyeen maamul goboleedyada si dib loo furiyo kuraastooda taas ayaa waxay ku noqon doontaa culays in dib loo eego oo la xaliyo oo ay ogolaadaan maamul goboleedyada inkastoo ogolaanhayaan hadii culays international community ka yimaado runtii waxaan filayaa inay qaadan doonaan taas unbaana dhici karta in 2-3 maalmood aad soo socoto ay ku qaadato waa tahay dadka qaar waxay isweydiinayaan sababta madaxda qaar maamul goboleedyada aanay kulamada hadda socda uga qayb gelin oo ay wakiila u soo dirsadeen iyagoo waliba hadda wax shaqo oo ay ku maqan yihiin ama shirar kale oo muhiima aanay jirin dadku arintaa shaki bay gelinayaan maxaad u malaynaysaa adiga in looga soo wada qayb geli waayey kulankan madasha oo markii horeba waa la wada iman jiray runtii waa run horta madasha inta ka soo qayb gashay waa inta ku cad horta shaashadaha laga arkay waxaan filayaa inuu ka maqan yahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha maamulka Jubaland labaduba kamay soo qayb galay runtii sababo badan dartood iyagoo u arkayay in xilligi iyaga baahida loo qabay oo go'aamada iyo systemkan hadda laga qodobada laga doodahay culays badan oo arkaynin hadda wuxuu joogaa filayaa ra'iisul wasaaraha federaalka ah magaalada Nairobi shirar badan oo halka ku haya waxa dadka mashquulin hayaana runtii waxa u badan arrimahan doorashooyinka oo rabo nin walbaba inuu sistamka inta hadda ka dhiman ka gaarsiiyo wixii uu taban hayay inay ka maqan yihiin arrinta Jubaland waxaad moodaa iyagu wax kale iyo culays kale meesha ka haya lama arke waa labadii qof ee lagu soo celiyay oo dhaliyeyshu saarnayd in maaragtay arrintaas ay meel saarno iyo codkooda oo loo baahan yahay inay ka qayb galaan qodobada ka soo baxay meesha muhiimna ma kale wakiilaha u joogaa filaha ya ra'iisul wasaaraha madaxweynaha baa joogaa mar hadii madaxweynuhu joogana ra'iisul wasaaruhu maaragtay
arrintu waa iska fududahay inuu safaradiisa iyo shaqooyinkiisa iyo hawlahiisa iska qabsado waa tahay maxamed ee qorarka naga soo gaaraya muqdisho waxaa kamida sidoo kale hal dhibaanadii la soo doortay ee ka yimid xarumaha maamul goboleedada ee meelo gooriya baa la dajiyay oo si looga warqabo oo qoladii ka timid Jubaland qoladii Koonfur Galbeed ka timid qoladii Galmudug ka timid kulli meelo gaar ah ayaa la dajiyay mid midna gaar ah yeeshay mooyaane taalif tirkeedu dadka wax u darasa ama arrimaha siyaasadda eega waxay u arkaan in madaxda iyaga marka ugu dambeysay soo saxiixday oo ay goboladooda ka yimaadeen in ay rabaan in ay ku yeeshaan codaynta ama ay ku gorgortamaan inta xildhibaan ee meel u degan oo ay haystaan taa ma ku muuqataadi runtii waa wax jira weeye aan arrimaha hadda aan cusub hadda kusoo biiray oo ah xildhibaanada la kala dejinayo waa gortan siyaasadeed oo nin walba uu doonayo inuu xaqiijiyo xubnaha oo asagu keensaday ama soo dirsaday inay meel u joogaan oo hadhowd ay noqoto gorgortan siyaasadeed oo ku kontrooli kara sida nidaamka hadda soo socda ee doorashada ee madaxweynaha iyo baarlamaanka runtii uu noqoto asagu wuxuu u rabay iyo baahidiisa iyo waxa ay ka qaban karaan marka waa run waa jirtaa waxaan arkay oo haddana jirto xataa aan qars lahayn in lala kulmo oo casimaada loo sameeyo xildhibaanada oo si gaar ah loola kulmo oo haddaba bilaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya hadda ninka u haya booska maalmoodna madaxweynaha kula kulmo runtii isagoo isbarahayay baarlamaanka marka waa runtaa taasi waa arrin siyaasadeed oo nimankan hadda aanu ka sheekeynino ah madasha wada tashigu dadkii ay soo direen inay nin walbaba meel ku ogaadaan oo ay ku kontroolaan codadka ay bixinayaan iyo cidda ay la gorgortamayaan iyo danaha siyaasadeed ee leen sidii hore way ka sii yara adag tahay oo nin walba wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo codka uu ku yeelan karo baarlamaanka maanta jira iyo nidaamka soo socda hadda waxaana filayaa arrintaas inay noqon doonto kolleyba mid ka sii adkaata xaaladda hadda maanta jirta waa tahay maxamed deeq aad baa u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaan markan soo gaarnay inagoo weli ay noo soo socdaan arrimo ku saabsan doorashooyinka wixii kasoo kordhay iyo weliba arrimaha ammaanka Puntland oo iminka la leeyahay dhibaatooyin ayaa ka jira dilal waaweyn oo madax sare loo geystay ayaa dhacay haddaba arrimahaasi oo dhacaya maxaa kusoo beegaya xilligan iyadoo Puntland ay ka mid tahay meelaha ugu nabadgelyada badan ee dalka Soomaaliya haddaba arrimahaas waanu faahfaahin doonaa balse waxaanu soo gaarnay xilligii aanu ku hakanaynay qadar xayeysiisa kadibna waan isku soo laabanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar haddaan aad lahayn maskax kuu adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye noloshee micno yeelan mayse ma huraan waa dadtaadee maalmo ku nasan liida beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane is caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort
ميل بوا عينو مقصود مركات شوكت الليدو بدا موشده ديو لايديو منباسة حيبتت عقار كمونة دالي مرقورة مرتدي تكتا مرحبين يجعيل من اسيقه القبط كره كمينة دالكي هايي ليدو بيج ريزورت ادي قاعد كاليس لوحا كميدا انترنت حوارة سرية ايو اربادك اللي ياسو قادو لغو قنو عليو انت جوكتنا لغو قصود دماشات سيو قوباها تلحيسك ايو قادا مرافان ادوين با ماشي يالي مروني لارك ليدو بيج ريزورت ليدو بيج ريزورت وحوك يالا مقالة منباس الراحة ايو دكا كيا حدا كابوك انجريسو انترنتك اما بكال احرير عوانا دكو مغدا daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduha dhiifo jirku uu dumaayo durka halkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orododanayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka qoostiyo dad buu cudurro dheeraale rabbi kaga daweeye waa iga dardaarane orododanayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba si daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxad ay insiyo damaashad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu aduguna ku dayo oo formula 10 doono Victor waaya arago aqoonaan dad kale hayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orododanayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi hay iska galino hadulmiin naftaado haday in jirkaaga Allah waa iga dardaarane cuuradan ku daashaday intaanay ka sii darin orododanayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa kamid ah xarunta Nairobi Islii, Tabern Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo waliba Puntland hadalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaga muuqda waataay daawadayaal markale isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka bandhiga inagoo daawadayaal barnaamijkeena maanta ku faahfaahinaynay waxyaabaha ugu dambeeya ee soo kordhay xaaladda Soomaaliya iyadoo maanta ay ku beegnayd in la doorto gudoomiyaha baarlamaanka oo ay tahay 22ka December ilaa haddana cid ka hadlaysaba aanay jirin iska daa in dib loo dhigo ama in waa la qabanaa la yiraahdo intaba haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynay barnaamijkana waxaa marti ugu ah Dr. Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo istuudiyaheena London nagu soo booqday isagoo kamid ah Maxamed Deeq aqoonyahanka Soomaalida ee sida weyn u falanqeeya arrimaha Soomaaliya waa tahay daawadayaal markan waxaynu u gudbaynaa warar soo baxay oo sheegaya in laga helay ilo muhiim ah kulanka madasha uga socda magaalada Muqdisho qodobada ay soo saari doonaan dhawaan in ay ka mid noqon doonto qaabka loo xadeynayo dhaqaalaha laga doonayo baarlamaanka madaxda dadka u noqonaya gudoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenada shuruudaha laga doonayo iyo waliba madaxweynaha iyo shuruudaha laga doonayo wararkaas ayaa soo baxay oo si weyn iminka loo hadalhaya inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin waa tahay maxamed deeq wararkaas kulay xantooda suuqa aad bay ugu jirtaa kulay hadii ay sax noqdaana waan arki doonaa maxaa la leeyahay oo soo bax waxaa jira ilo wareeya ah oo goobjoog ku ah goobta ay hadda ka socdaan shirka runtii waxyaalaha aad loo falanqeynayaa waxaa kamid ah sistemka iyo nidaamka processka loo mari doono baarlamaanka xubnaha soo socdo inkastoo runtii ay iska tahay arrin daafuran oo aan runti mar walba ay baarlamaan kasta sameeyaan waxaan filayaa inay noqon doonto in la doorto gudoomiye ku meel gaar ah oo loo xulo ninka ugu weyn ugu da'da weyn baarlamaanka oo ninkastaba noqon kara ilaa laga helayo gudoomiye rasmi ah waxaan hambalyeey halkaan rabaa inaan horta uga jeediyo arintan inaan u dhexgelin dumarka Soomaaliyeed oo runti qayb libaaxa ka qaatay inay ka qayb galaan nidaamka iyo geed socodka dowladaha cusub ee hadda jirta ee tii hadda la soo dhaafayba baarlamaanka waxay ku lahaayeen waagii hore 40 bay ahayd 21 baad muddo ay hadda dheeraadeen oo 61 haween ah
أي ممبر كه برلمان كتاسنا واحد بلينا نارنتي واحد تاهي وحيلها إن دليه إن الله لو معركة هي كرسوني بدن أو مدو أي قعد واحد ربعنا مكان صار نقطة إن قدون كو دورشدي صرنتي وحصل إنه قندنا نملاين هيا إن الله قاعد يدانه سيد عيشيك هيا كرسودي مية كرسو وعنتك وحنا قندنا عد كرسودي وأه بقول كي بكونتون يهال ديري وقدون كبرلمان ك gudoomiye ku xigan nadan waa sidoo kale laftirkoodu waxay noqon doonaan 150 iyo hal dheeri ah waan wax si fudud hal dheeri ah maxaa loo la jeedaa hadii dadku ay si naadaan oo kale oo nin hal codo dheeri ah u helo ninkaaba guuleystay miya macnaheedu waxay tahay Cabdi Qaadir marka baarlamaanka 275 ta ah bar iyo laba qaybo isla eeg ay noqoto waa in la helaa labaas qaybo qayb kamid waa in hal dheer ah taas si qofka gudoonka uu qaato oo macnaha loogu sheego guushiisa iyo ay maaratay doorashadiisa 150 macnaheedu waxay tahay 250 taas markii half ay doorato wuxuu qofku ku heli karaa codka oo ku soo bixi karaana waxay tahay inuu qofku dheerada hal cod ah taasi waa mid waxa kala shuruud looga dhigay baa lagu yiri gudoonka inuu $15,000 bixiyo oo khasnada baarlamaanka ku shubo marka uu tartanka galayo sida hadda gudoomiyaha hore iyo baarlamaanka xildhibaanada hore sida sharciga nidaamka loo mariyo kale iyo labada gudoomiye ku xigeen ee u tartamahay xilkaasna waa inay 15,000 ayagana ay dhiibaan oo ay ku shabaan khasnada xildhibaanada waxa kale marka stage-ka uu dhamaado laftirkeeda haddana lagu heshiiyaan u maleynaya sida aniga hadda warar raasna lagu yiri in loo gudbo doorashada madaxweynaha oo runta ayaduna shuruudeed iska wadata oo ah madaxweynuhu qof kasta oo musharaxa waa inuu la yimaadaa 20 xildhibaan oo xildhibaanada kamida iyo $30,000 oo lagu shubi doono khasnada iyada laftirkeeda doorashada meesha lagu qabanaya waa iska shuruudo nidaam ah oo process oo loo maro nidaamkii hadda jira waana ka badan too hadda sanadkii hore 10,000 bay ahayd laakiin maanta 30 baaba loo boodayba oo aad moodaysa inay ka sii adkaan doonto sidii hore inay noqoto 20 xildhibaanada qof walba waxaan u maleynayaa inta hadda musharaxiinta ah waa shuruudo ugu muhiimsan ee meesha hortaagan runtii noqon doonta inay la yimaadaan waana ugu hambalyeynayaa hadii ay noqoto arintaasi in si nadiif ah nidaamho ka baxsan sida hadda la soo maray iyo khaladaadkii iyo dhibaatooyinkii dhacay haday ka baxsadaan inay ka soo bixi doonaan maamul fiican oo fiyow waxa kale oo rabaa inaan halkan ku qeexno waxay tahay international community-gana runtii ay aad uga dhawaajeen waxay tahay markii hadda la dhameeyay arrimahan doorashooyinka iyo nidaamka iyo baarlamaanka ay soo dhamaadaan waa in si daahfuran oo transparency ah loo helaa meel aan lacag lagu kala qaadan oo aan lagu kontrooli karo lacagaha dadku bixinayaan iyo laalushada iyo sistemka hadda laga baqahay in arrintan maaragtay sal ku yeelato taasina waa waxa ay hadda go'aanka dowladda u fadhiyaan inay ka soo horjeestaan sidii loo yareyn lahaa at least xataa laalushka lagu qaadanayo baarlamaanka soo socda insha Allah hadii Ilaahay raad waa tahay arrinta haweenka oo kale muran badan baa ka jiray oo inkastoo ay dagaalamayeen oo ay lahaayeen tiradii saxda ay 130 wali lama helin haddana waxaad noo sheegtay in tiro aad u badan ay heleen marka loo eego xildhibaanadii ama baarlamaankii ugu dambeeyay 2012-kii la soo doortay iminka kala bar in ay ugu korortay tiradii markii hore ay haysteen marka arintan maxay keeni kartaa baarlamaanka in dumarku ay ku bataan maxay ku keeni kartaa dhinaca tanaasulka ragga markii la isqabto mooshinada sida baarlamaanka de Soomaaliya uu ku caanbaxay runtii horta waa run Cabdi Qaadir waxaa ilaa hadda garantiya loo hayaa waxaa si xaqiiqi u jira oo loo hayaa oo baarlamaanka maanta lagu hubsado waxay tahay 130 meeshii laga filayay 124 baa soo baxday micnaheedu waxay tahay weli waxaa dhiman xildhibaano badan oo hadda gobollada waqooyi oo kale iyo muqdisho lagu wado oo aan weli soo dhammaystirin kulli waa ku soo biiri doonaan laftirkoodana dhammaystiri doonaan ilaa inta loogu talagalay 130 ah laakiin hadda waa xaqiiqada gacanta lagu hayaa 124 weeye waxaa carqalada ka yimid oo dhibaatooyin badan hadda aad loo qaadan karo runtii soo mara waxay tahay sidii loogu qoondeeyay xildhibaanada dumarka inay u soo baxaan waxaa jira jifooyin badan iyo dad badan oo qabiilada ah oo runtii ay ku adkaatay inay meeshii dumarka soo baxdo markii percentage-ka qiyaastii marka loo sameeyay ayaa waxaa ahayd qabiilkii helaa 3-4 helaa oo xildhibaan waa inuu mid ama labo ku soo baxdaa qof dumar ah laakiin qabiil aan intaa gaarsiisnayn oo helin baa jira oo intii laga filayay runta ay noqoto ku adkaatay in gabdhihii ay ka qayb galaan waxaa kaloo jira oo sistemka adana electricity ay tahay waxaa loo qoondeeyay inay boosaska qaarkood gabdhaha kaliya ku tartamaan boosas badana waxaa jira qasab ay noqoto in la waayo gabar kale kula tartanta gabadhii oo booska ay noqoto inuu buuxiyo nin xaqiiqadana marka hadday arrintaas halka gaartana nasiibku qofku raacoon bay noqonaysaa
marka arintaasna ay ku cuslaatay waa gabdh badan oo ku hareeray way jiraan runtii cabanaya oo arintaa ka biyo diidan oo cabashada iyo dagaalka iyo howlaha badan ee international community loo gudbiye qayb ka ahayd oo ahayd in rag la tartansiyo gabadhii oo la soo fariisiyo taa bedelkeedana waxay ahayd in la waayo sida ay ugu sheegayaan maamulada markii la weydiiyey gabdh kale oo sida gabadhaas kale u soo sharaxda oo timaada goobta oo laftirkooda la fariistay in la waayo taasina waa wax maaragtay macquul oo runtii loo qaadan karo marka anyway waxaan aad ugu faraxsanahay waan runtii ugu hambalyeynayaa hadii bas sukuur loo hayo ama si sax ah loo hayo 424 inta dambana waxaan filaynaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo inay ka soo baxaan qaybaha hore ee hadda doorashooyinkooda socoto waa tahay Dr. Maxamed Deeq arinta kale muhiimka oo la isweydiinaya waxay tahay waxa aanu ka hadlayno oo dhan waa wax la filayo inay soo baxaan sida hadda muuqata oo laga soo xiganayo ila xogogaara oo kamida ragga madasha shirkeeda ku jira marka intaas oo shaqo ah adiga aragtidaada ilaa intee lagu qaban karaa marka aanu ka bilowno oo kale kala bar oo kale way dhiman yihiin gobolada waqooyi xildhibaanadoodii aqalka hoose aqalkii sare wali lama taaban sheekadaas wali xamar bay ka socotaa sheekadaas murankan dhinaca u dhaxeeya madasha iyo gudiyada doorashada iyo khilaafaadka meeshiisu taagan yahay wali gudiga khilaafaadkii ma hadlin madashiina wararkan hadda soo baxay oo la leeyahay arintaa oo dhan meel bay iska dhigeen iyaguna wali si rasmi ah uguma dhawaaqin doorashooyinka dhici doona abaabulka sida hawluhu u dhici doonaan waxaasoo dhan de markaa qiimeyso ilaa intee aragtidaadu ayay doorashadani ku qabsoomi kartaa runtii horena waxaan u maleynayaa arintaas inaannu kaga soo hadalay qiyaastii markaad fiiriso caqabadaha meesha yaalla markii la qiyaaso gobolada waqooyi waxaad moodaa horta runtii inay ilaa hadda marayso habaaf baxtaa aysan maraynin oo maantadan xataa waxaan u hambalaynayaa one of my friends oo runtii ahaa ragga ugu akhyaarsan uguna runtii mudan inay ku soo baxaan baarlamaanka inaan ugu hambalaynayaa halkan way socotaa dhaqdhaqaaqii aqalka hoose ee gobolada waqooyi runtii iyadana laftirkeeda haaf baa ka maqan aqalka sarena waa mid hadda laga doodahayo oo horta la madasha wada tashiga oo runtii iyadana berri ilaa saadama go'aan laga soo saari doono oo warsta xafada kusoo bixi doono laakiin howlaha jira iyo dhammaystirka xildhibaanada iyo golahan aqalka sare oo runtii aana weli waxba laga taaban waxay noqon doontaa culays saara inaan muddada loogu talagalay waqtiga lagu dhammaystiro howlahan inaysan noqon doonin waxaana lagu qiyaasayaa hadda aan maqlahay xataa in gudoonku noqon doono 5th January runtii war rasmiyana ma aha oo runtii meel isla go'aansadeen golaha wada tashiga laakiin inay 5th January gaari doonto madaxweynuhu uu ka dambeyn doono 22 January lagu qiyaasayaa in arrintiisu meesha noqoto marka waxa uu weeye waa sanadka cusub in la isla gaari doono runtii waxa harayna waa 1 week kaliya hadda hal toddobaad baa haray sanadkan bal waa arki doonaa meesha ay doorashadani ku dhamaato sida loo soo waday dadkii waxaad moodaa inay daaleen hadda waa ku daaleen oo sida ay mar walba u sugayeen hadda waxaad moodaa dadku inay doorasho dhan iska iloobeen waa tahay hadaba daawadayaal wixii ku soo kordha arrimaha doorashooyinka waanu barnaamijka bandhiga ku falanqayno maalmaha Isniinta Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista wixii ku soo kordha waanu idin la soo socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe balse ugu dambeyntii barnaamijka waxaan jecelahay bal inaan ku soo gabagabeyno dhinaca Puntland sida aad la socotaan deegaanada Puntland waxa ay ka mid ahaayeen deegaanada ugu nabdoon Soomaaliya iyadoo halka aanay joogin ciidamo shisheeye sida gobolada kale ee Soomaaliya ay u joogaan ciidamo ka socda koonfurta ciidamo ka socda AMISOM midowga Afrika ay ka howlgalaan haday tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya hadaba muddooyinkan dhinaca amniga ayaa dadku dhibaato ka soo sheeganayeen Puntland waa tii dagaalo shabaab iyo ciidankoodu ay dhexmareen waxa sidoo kale aas qaran loo sameeyay Allah u naxariistay shalay sida idin muuqata agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaaso oo rag hubaysan isaga hotel jooga inta toogteen ay iska baxsadeen saraakiil kale oo ciidamada ayaa hore loo dilay hadaba Boosaaso maanta waxaa ka dhacayay kulamo amniga looga hadlayo kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Bari ayaa waxaa looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso maalmihii u dambeeyay ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga maamulka gobolka Bari sidoo kale laamaha amniga ayaa kulankaasi ka soo qayb galay
هذا قدوميها قبل كبري يوسف محمد وعسدغو ايا غورنتي كور بخي فللكي او دنباي اي كدعي بوساسو اي سيسو كلا قرشها امني اي كغا ادن يدو مالمه او دنباينا هولغلا اي كودين حافظها مغالده بوساسو عيدمدا امنيغا اي بنتلاند مدر دور بريا مغالده وها كودنتي افر قف لابو ارغغيسا دشي لابو عادي با هاين لابدا عادغا نيو وا نكي شالاي بويدا او runtii markaan social media aan eegay aanu raali gelin ka bixineyno aan ciidanka maayay dawladda dilay ninkii dilay gacantaanu ku hayna uu xiran yahay aan dadku waxay nagu dhaliileen nin baa dilay ciidanka waa badnaaye maxaa ninka loo qaadi waay may dhicin raali gelin waa ka bixineyna dadweynuhu markii maayay wax dhacaan wixii xun baa waale maayay in la yiraahdo maaha wixii aanu biino in waxna la kala qabto waa baa habboon waxaa ku xigay labadii nin ee argagixisadu ay dishay labada wuxuu joogaan guryaha magaalada boosood bay joogaan mal fooga waxaan filayaa inta ugu badan ee khalad oo jirana dadweynahaanu saarayna inan yar oo baaskoolad gacanta ku sita baa magaaladaas oo dhan la dhex maray qofna ma oran muxuu ahaa ilmahan baaskoolada sita dadii soo arkayseen intuu leeka ilmiyar buu ahaa magaalada oo dhan buu isagoo baaskoola sita marahay kii kale xilliga ay dhacaysa anugu maan joogin qandalaan jiray kan unbaan muxuuaad goobjoog ka ahaa kaa kalena de shaarac baa shaarac ugu weyn magaalada bay ka dhacday hal qof oo isweydiiyey ma jiro marka amnigu dhammaanteenba waynu khuseeyaa oo qof kasta waxa weeye amni buu rabaa haddeer in qof walba gurigiisa nabadgelyo ugu noqdo meheradiisa ugu noqdo geeriskiisa u dheelkiisa buu rabaa hadda haddayna ka wada shaqayn meel walba ma taagnin waxyaalaha cajiibka oo aanu hadda wax ka qabanayno oo aanan ninna ka yeelay waxay tahay ee dhacdadii hore meesha hudheelaha ku yaalla hudheel walba waxa weeye qori baa lala hortaagan yahay qorigaas qori dowladeed ma waa qori private waxay noqonaysaa marka saaka laga bilaabo qori aan dowladi lahayn inaan la arag muuqaalkii waayo mar haddaan qorigii kale amni ahaan baa loo haystaa un amnigii nagala shaqaynayn de qurux miyaanu u daawanaynaa masadaar heble iyo hudheel hebel iyo waxaa leh shirkadda lacagta haysato heblaha leh wallaahi baanu uga yeelayn magaalada amnigeedu waa soo celinaynaa haddana waa amni argagixisaa ku jirta waa keenaynaa shaashadahaas aanu keenaynaa ilaah idankii rajo badanna waa qabnaa information badan iyo xog badanna gacantaanu ku haynaa waxa weeye dhowrka beriyo soo socda waxaanu jecel lahay inaanu dadweynaha muxuu ahayday hor keenno ciddii falalkaa geysatay iyo ciddii kaleoo kumuxuu ahayday ku gacan siisay intaba aanu keenno si kastaba kulankan looga hadlaya amniga magaalada boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan gudihiisa magaalada boosaaso si toos ah loogu toogtay agaasimihii madaxtooyada ee boosaaso aadangaas iyo sidoo kale talay ku-xigeenkii saddexaad ee ciidamada booliska puntland jaamac saxardiida xasan heekal kalsan tv boosaaso haddaba arrimahaas ayaan jecelahay bal maxamed deeq wixii uu kala socdo inaan bal wax ka weydiiyo sidaan u sheegay maxamed deeq puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon soomaaliya laakiin hadda xaalkeedu sidee u aragtaa runta horta puntland waa aad baa loogu riyaaqay nabadgelyada ka jirta iyo waxaad moodaa tegitaanka dad badan oo tagay international community-ga iyo soomaalidii ummada badan oo meesha tagayba waxay aada ugu hambalyayaa nabadgelyada iyo wanaagga ka jira goboladaas runtii looguma horreyn dhibaatan anugu runtii ma u malayn mahay inay halkaa ka jirtay dagaalkii gaalkacyo wixii ka horreeyey aada bay u degenayd waxaa qalalaaso siyaasadeed oo runtii aada looga xumaada ka bilaabatay magaalada gaalkacyo oo aad ogtahay ilaa hadda ay taagan tahay oo heshiisna laga gaari la-yahay gobollada waqooyi oo aad naftirkeeda aada filayso oo sool israag iyo cayn laftirkooda dagaalo aada isaga furan yihiin marxalado badan oo siyaasadeed oo kala duwan ayaa aada iyo aada culays ugu hayo oo hadda magaalada qandaraahed oo adigii ogaa waxaa qabsaday ururkii laga baqi jiray oo dhibaatada ku hayo dadka aada iyo aada taasina awood ay u heleen runta inay dib uga xoreeyaan ay ka qaadaan magaaladii oon ugu hambalyeynhayaa hufnaanta iyo isku tashiga ay sameynayso maamulka puntland waa run way jirtaa runtii baryahan dambena aada bay usoo noqonoqonaysay mas-uuliyiinta la ugaarsanahay ama la dilahayay waxaana loogu aanayn karaa runtii waxaad moodaa yara culayskan baryahan dambe aada usoo saarmay oo xagga xuduudaha oo aada aada moodaysa inaysa xuduudkii kontrolkii aada uga yaraaday iyo arrimo siyaasadeed oo meelba ka jirto hadda soomaaliya cid walbana way khusaysaa meel bayna ka dhacday
إن أفضل ده نك ربنا إنك دلها رنتي شرعي النظام كان عن أدل وجب قين ويد عدا رنتي وحنا أد يعد أرنتاس عن فيلها يو إني دولة بنتي لأن رنتي علاش كسرتها أو أي إن أرنتاس مدة بدن كسر على الناس أرنتا أرجع حصدا أو كله سيدا دكتور إذا ماذا بنتي لأن دوان واحد كرة قال من مقالة قندلا إذا ما شكتي إني كتير سينهين داعش أما دولة دا إسلامية قلة السوق مقعودة واتي شباب هذا كور نورمال أسوورين واتي قرحيو شباب كوي كفوليين قال كعيو إيو ميلات كالي دباتو إددو قيستين أرمهن ملغي يابا إن لاسو أوران كالو إن أرقق حسدو أي كولو قليبا رنتو على بقعي بوض أيو رنتي مرك سياسيين تو أيكا الله يان لبا ويجي بارن تاوان لو يلي كرا أو أح أرمه أي خدن بيان دانا سياسيات ولود دونا إن قبل خلو عرقل دايو iyo argagixisada oo meel baba hadda ku fiday runtii ay tahay waxaan aad uga helay maalintii dhaweeyto leegu yiri dad ajaanibaaba ku jiray ba dadkii lagu soo qabtay qandala markii lagu xoreynayay inayda waxay tahay kama marna argagixisada meel baa ku jirtaa waana la isqaanaa runtii waxaad moodaa mas'uuliyiinta hadda markaas ciidanka hoggaaminaya magaalada qandala qabsaday waa dad la yaqaan in hebel iyo in hebel iyo in hebel la laha een taasuna waa wax qaarad oo dhan horta runtii ay common ka tahay oo meel baba ka jirtaa waxaalaha ugu badan la dagaalaynaa inay ka mid tahay laakiin waxay dawladda Puntland mar walba ay dadsaartaa inay dadkan u yihiin dad ka soo gudbahay gobolada Koonfureed especially magaalada la yiraahdo Gaalkacyana ay u tahay meel open ah marka taasina runtu waxaan filayaa in meel uga soo wada jeesan doonaan reer Puntland arintii looga barto nabadgelyada ah inay dib u soo celin doonaan hadii Ilaahay yiraahdo aad baa maasan tahay ee daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkii bandhigga oo aanu si weyn maanta uga hadlaynay waxyaabihii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda dalka Soomaaliya. Barnaamijku waxa kala qayb qaatay Dr. Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University isla markaana ka mid ah qoyahanka Soomaaliyeed ee isagu arimaha Soomaalida wax ka qora isla markaana falanqeeya barnaamijyada ku saabsan arimaha Soomaalida. Aad buu maasan yahay Maxamed Deeq. Waxaan soo kale maad celinayaa farsamayaqaanka barnaamijka GB anigoo nadaaraan waan idin la socodsiinayay daawadayaal inta aan barnaamij ka lamid ku kulmayno meel kasto aad joogtaan waxaan idin kaga tagaynaa sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.